laamaha ammaanka ee gobolka bari oo maalmihii u dambeeyey gudaha magaalada boosaaso ka waday howlgallo ammaanka lagu xaqiijinaya ayaa ku guulaystay qabashada walxaha qarxa oo la dhigay isgoyska suuqa weyn ee boosaaso, kaas oo la qorsheeyey in lagu qarxiyo suuqa magaalada oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan ee ku yaal magaalada boosaaso. Duqa magaalada boosaaso cabdisalaam bashiir cabdisalaam iyo guddoomiyaha gobolka bari yuusuf maxamed wacays dhado oo qarxa la qabtay warbaahinta u soo bandhigay ayaa sheegay in qarxani ahaa mid weyn, laguna rakibay taleefanka gacanta si loo waco waqtiga loogu talagalay in la qarxiyo. Maanta waxaan rabnaa inaan halkan ku soo bandhigno howlgalladii geesinimada lahaa ee ciidamada booliiska ee gobolka bari iyo dhammaan laamaha kaleoo amniga ka howlgala magaalada boosaaso ay xalay soo qabteen. Waxaan rabaa inaan u bogaadiyo dhammaan ciidamada ka howlgala magaalada boosaaso sida habsami socodka leh, wanaagga leh, xilkasnimada leh, mas-uuliyadda leh ee u gudanayaan waajibaadkoodii dowliga ahaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Run ahaantii waxa weeye sidoo kale cadowgii qorshayaashii markii falalkii dilka ahaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada boosaaso ka fulinayeen, markii waxa weeye kahortag la sameeyey, baaritaan xoogle la sameeyey, kadib waxay u wareegeen qorshayaal kale iyo inay dadka si kale u dhibaateeyaan. Tiina waxa weeye ciidamada booliisku xalay waxay ku guuleysteen inay soo qabtaan, waxaana ujeedaan hortiina yaala. Haddii dhibaatada geysanayaan iyo waxay geysanayaan kulligan waa wada ognahay. Marka aad iyo aad baan aniga kelmadaydu waxay ahayd bogaadin ciidamada ka howlgala magaalada inaan bogaadiyo. Salaan kadib saanka halka waxaan ugu nimay howlgal xalay maxaad ciidamada qalabka sida dhammaantood ay ka qayb galeen oo ah qarax la dhigay soonaha baxayo, halkaasoo ah meesha ugu populationka badan subaxdii, oo ay la rabay saaka inay muxuu ahayd ku qarxiyaan iyadoo checkpoint loo ah. Qaraxaas muxuuahayd xalay waa lagu guuleystay. Wuxuu ka kooban yahay boodharkii ugu qaalisanaa ee abid wax lagu qarxiyo, waxa weeye waana nooca. Waxaa kaloo ku jiray taleefon, waxay ahayn kan taleefonku cariyo oo taleefanka laga soo waco oo meel fog taleefonku muxuu ahayd uu ka soo wici karo taleefanka ku jiray qaraxa, biro yaryar oo muxuu ahayd googo-an. Waa qarax noociisu uu yahay noocyadii ugu xumaa. Saaka muxuu ahayd haddaan ilaahay muxuu ahayd xalay howlgalka iyo foojignaanta ciidamada aan muxuu ahayd aysan jirin saaka wax kale ay muxuu ahayd meesha ka dhici lahaayeen. Ilaah baa nagu guuleeyey ee baa leh muxuu ahayd awoodda lagu qabtay iyo muxuu ahayd sida loo qabtay iyo sida aan dhibo u dhicin oo loo furfuraba, ilaahay unbaa muxuu ahayd nagu hagaayey. Isagaanu mahad u celinaynaa. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa ciidamadii muxuu ahayd ama sirdoon ha ahaadeen ama muxuu ahayd ciidan muqdaba ha ahaadeen xalay hawshaa ka qayb galay iyo dadweynaha kale nagala shaqeeyey, intaba waanu u mahad celinaynaa. Dadweynaha waxaanu jecel lahay, waxaa mamnuuc ah oo maanta laga bilaabo mamnuuc ah bacaha waaweyn ee wax lagu qaado, waayo qofkii bac buu sitaa wixiiba oo dhan baa ugu jira, meel buu dhigayaa uu kaga tegayaa. Dabadeedna wixii waxay noqonayaan badankood qarax oo dhagarqabayaashu ay muxuu ahayd ay dadka rabaan inay ku dhibaateeyaan. Waxa weeye ciidamada istariidyada jooga, waddooyinka jooga, ama habeen haato ama maalin, qof kasta oo bac madow sita waxa weeye waa la joojinaya, waa la baaraya. Dadku waxa weeye ha ka digtoonaadeen ba'aha. Qof walbana wuxuu mas-uul ka yahay aaggiisa inuu amniga ka sugo. Amnigu waa mas-uuliyad guud weeye, waa mas-uuliyad wadareed. Guddoomiyaha gobolka, degmada, ciidamada keligood ma laha amniga. Dhammaanteen waxa weeye amniga inaynu ka wada shaqayno sidaynu hadda taaba uga wada shaqaynay. Runtii si muxuu ahayd muwaadinnimo ah si muuqata ayay ciidanku hawshooda u guteen. Waxaan u mahad celinayaa taliska qaybta ciidamada BSF oo runtii xalay muxuu ahayd arrintaa inta ugu badan qabtay, ciidamada muxuu ahay BNBF-ta oo muxuu ahayd iyana goobjoog ahaay oo hawshaa wax ka qabtay. Dhammaantiid waa u mahad celinayaa. Saraakiishii iyo ciddii muxuu ahayd halabuurka lahaydna dhammaan waxa weeye sidaan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha u sheegay dhammaantood waa dallacsiinaynaa. Qof kasta oo dalka muxuu ahayd waajibka lagu lahaa gutaa waxaa khasaba inaanu ku gulnayno oo gulno lagu siiyo.